magalada caasimadda Amman ee dalka Urdun saaka dadka waxay ku waabareysteen dhawaaqa qarqaxyada ka dhacay deegaanka Koonfureed ee marka ee magalada caasimadda Amman qarqaxyo ka dhashay dad walxa qarqax ku keedsanaya guur ku yaala deegaankaasi arintan ayaa ku soo aadeysa maalin ka dib markii baraha bulshada lagu faafiyay sawirro iyo muqaalo laga hadlayo amaanka goobta hadda waxay ka dhaceen agaasimaha nabad suugida ayaa warsaxaafadad ku sheegay in baaritaano hor dhacay sameeyeen hay'adaha ay qusayso oo ay muujinayaan in kooxahan xugtooda la heynin ay ku keedsanayeen wax la xaqarxa guri ku yaala koonfurta magaalada marka warsaxaafadadka ayaa lagu sheegay in qubar dhanka qarqaxyada oo ka tirsan ciidamada Royal Engineering ee kuwa nabad suugida la tacaalayeen agabka ku qarqay goobta dib markii ay sameeyeen taxadar kasto ay ku godoominayaan goobta waxayna carabka ku adkayeen taasi ay dhacday iyadoo aysan jirin wax dhaawac soo gaaray ciidamadooda dhanka kale wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu xalay weerar cusub oo waaweyn ku qaaday kaabayaasha tamarta ee galbeedka ee koonfurta dalkaasi kaasoo sababay qasaare nafeed iyo mid hantideed wasaaradda waxay sharaxday in weerarka ruushka uu sababay burbur ku yimid shirkadda korontada qaranka ee gobolka Zaporojye ee koonfurta dalkaasi iyadoo xusteen laba shaqaale oo dhaawac ka soo gaaray warshadaasi dhankooda ciidamada cirka Ukraine ayaa maanta sheegay in difaacooda cirka uu soo riday 12 ka mid ah 16 gantaal iyo 13 diyaaradood aan tuuriyaha lahayn oo ruushka ku soo weeraray habeen hore waxaana intaasi ku dareen weerarka ruushka oo ahaa weerarkii labaad ee ugu weynaa maalmo gudahood la beegsaday xarumaha kaabayaasha muhiimka ee gobolada kala duwan ee dalkaasi geesta kale saraakiil ruush ayaa sheegay in weerar ay qaadeen ciidamada Ukraine ay sababeen burburka laba kaalmood oo koronto oo ku yaala Enerdar oo ah magaalada oo adeegta warshada tamarta nuclearka ee Zaporojye ee maamusha Moscow waxaana laga jaray korontada inta badan dadkii deegaanka sargaal ka tirsan warshada Zaporojye oo ah tan ugu weyn ee nuclearka ee Europe oo ay ku jiraan 6 reactors ayaa sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan talaabadaasi military ugu dambeyntii ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa soo saaray 14 meed ah kadib markii dooni ay la socdeen dad tahriibiyaal ay ku dagtay gobolka Kalabara ee koonfurta dalka Talyaaniga shil sababay dhimasho ugu yaraan 34 qof hay'adaha gargaarka ayaana sheegay in shilka uu ka dhacay meel qiyaastii 200 km dhanka bari ka xigta Kalabara kadib markii uu dab ka kacay doonida taasi oo la rumaysan yahay inay ka soo shareecatay dalka Turkiga shilka kadib hay'adaha samafalka ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha ay ka soo badbaadeen 11 ruux balse waxay sheegeen wali la yahay in ka badan 60 qof oo kale xogta qaramada midoobay ayaana tilmaamaysa in ka badan 23,000 oo muhaajiriin ay ku dhinteen ama lagu waayay badda Mediterranean-ka tan iyo 2014kii waafi wa application casri ah oo si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC balas jeb hawalada taaj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.